faraxsanna hay inaan maanta isugu nimid madaxtooyada Puntland ayadoo madaxweynaha Dr. Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole iyo madaxweynihii hore ee Puntland General Maxamuud Muuse Xirsi Boqor ay isu yimaadeen kuna heshiiyeen in wixii khilaaf ama ku jira inay dhinac iska dhigaan laguna midoobo midnimada Puntland doorashada Puntland inay dhacdo maartay 8 bisha January kowda bisha January-na uu fariisto baarlamaankii annaguna aan ku taageerno hadana international community wixii outcome ah ee ka soo baxa doorashadaas aytana qofkii ku soo baxa la shaqeeyo waxaan idinku wareejinayaa madaxweynihii hore General Cabdi Muuse waligay waxay ka shaqeynayaa ama in Puntland ay nabad ku shaqeyso ku dhisanto sidii la rabayna hadda waxaanu ku heshiinay madaxweynaha inaanu election xalaala inuu noqdo waxa kale oo aanu ku heshiinay nin kasta ama ku soo baxa electionkaas inaanu gacan qabano la shaqeyno oo resultaatada ka soo baxdo guddigu soo saaraan ragga la soo saaro baarlamaanka soo baxa iyo in electionka lagu sameeyo aanu taageerno resultaatadaas ninkii ku soo baxana wala shay waxaan rajaynayaa alxamdulillah waxaan ka rajaynayaa inay arrintaas fisho oo electionkaas sidaanu rabno uu u dhaco waa huba sida hadda nabadda looga shaqeeyay United Nations ragga ka jooga Saciid Dheere iyo raggi dawladuna ay wada shaqeeyeen ma haddaas ilaah baale marka anigu intaasaan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم فرحان وين بيتها مانتا هنا أنا هلكن حرونتا دولة بنلان أنا كوكولانو مدحويني هوري جنرال محمود موسى حرسي عدي موقف كيسنا أو مانتا هلكن أو كعدي سيدا هذا ارتيري أو كشيغي ويحي أن كوة هذا اللي عيد والبا أو إحنا قفلي سنة أي تاي واحد هذا كشيء إيهين وإحنا لكفلن كريهين دولة دان بدلان رجع كسر شقية بعمل هاي لوضع وضع وقوسين يرسن أما وقوة وين بعمل هاي سياسيين تبلان ما أنت كشقية مثل ما قالوا كلين ملك لك يبان دونان وعيد الضم لكن هذا ما أنت وحانون اسمه فقري سيدا أو شيء مدحويني هوري إن نبض يوضع شقين يومينيمو iyo walaaltinimo ay ku dhamaato nidaamka socda oo doorashada ah oo guddigii ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ay gacanta ku hayaan wixii ka soo baxana la taageero doorashadii baarlamaankana markaas la fariisto maalinta koowaad oo bisha January sanadka 2014 sideedana doorashadu ay ku dhacdo cid kasta cid ku guuleystana lagu taageero oo la isku raaco sidaas aanu ku hadalay isku waafaqsanahay ummadda reer Puntland iyo beesha caalamka iyo inta nabadda jecel oo ama geeska Afrika hadda garaato ama African Union ha ahaato oo Soomaaliya amnigeeda iyo nabadgelyadeeda danaynaysa ay naga maqlayaan maanta dadkeenana aan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo midnimo iyo wadajir si aan cadowgeena siyaasadeed iyo midka muxuu ahay nabadgelyo xumada dalalka ka wada Soomaaliya oo dhan meel kasta Puntland ay ka tahay qayb aan meel uga soo wada jeensano waxaan aad uga mahad celinayaa sida uu isagu sheegay guddiga nabadgelyada oo ka shaqeynaya amniga magaalada iyo dalka oo dhan si nabadgelyo ugu dhacdo doorashadu cidii kale oo wadanka ku soo biirtay magaalooyinka waa buuxaane iyagana ay nabadgelyada ka qaataan qaybtooda ay ka qaataan shacbiguna sidaa kula shaqeeyo niyad samanaha la isku sheego sidaas aan rajaynaynaa insha Allah taala in ay lagu garab qabto annaguna aan ku heshiinay hadda maanta halkan isugu nimid. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi